ريالين محمد او شر جرائد كو قدسي حفيز كيسا يا كهد لي دعذو ينكي ودنبيي كدعي ديغان كالصومالي ده محي الدين حرقو ايا وركن اجكتغا كصودري ريال محمد او شر جرائد كو قبتا حفيز كيسا يا كهد لي حالة ده ديغان كالصومالي ده وانا تعسييه الذي يقراب دي شهادة دي كشهي دي دفاع عيدو ده وربهين تأدوكا غارهان ديغان كاقيب كهول كشا dhowr dhacdo oo ku saabsan dawladda deegaanka Soomaalida arrimaha ka dhacay toddobaadkii la soo dhaafay marka koobad waxaan halkaan uga tacsiideynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka shahiideen shahaadadii difaacaysa ciidda dalka hooyo meel walba ay joogan hooyooyinkood iyo caruurahoodii oo dhamaan uga tacsiideynayaa iyo shacabweynaha DDS iyo maamulka dawladda deegaanka Soomaalida ba halkaan tacsi aan uga dirayo aan leeyahay sabir iyo iimaan waxayna u shahiideen u dhinteen difaaca qadiyadooda qodobka labaad waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo jecelaan u hanbaliyayo shacab weynaha dawlad deegaanka Soomaalida ku nool sidee u garab istaageen ciidankooda Soomaajeysayaasha iyo geesiyada ah ee ciidanka gaarka iyo si guudba ciidanka deegaanka milishiyada booliska iyo maamulkoodaba sidee u garab joogsadeen sidii looga hortagi lahaa burcadii iyo argagixisadii ku soo duushay oo runtii aad iyo aad aan ugu hanbaliyayna una bogaadinayo waxaan weli maana si gaar ah u sii bogaadinayaa oo hanbaliyaynaa madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida badana Mustafa Maxamed Umar oo runtii muujiyay mowqif geesinimo leh mowqif ku dayasho leh mowqif yani runtii taariikhda uu gali doono inuu u dhabar adeega intaas oo dhan ay socoteen inuu jiid hore uu la qaybsanayay naftoodurayaashii difaaca iyo ciidda oo isaguna uu muujiyay wadariyadiisa iyo lixjalada uu ka qabay ciidda oo uu u adkaystay taasi waxay keentay in ay dhiri geliso ciidanka iyo shacabka oo dhanba waana taariikhaha kooban ee adduunka ka dhacda nin madaxweynaha oo markii lagu soo duulay aanan cararin isagu xusulka uu aastay oo halka uu tusaale ugu noqday difaaca iyo dhiirigelinta ciidamada iyo shacabka marka waxaan leeyahay mudane madaxweynaha hanbaliyo halka ka sii wad waxay taas u noqon doontaa qos kuwa kasto isku dayay mar labaad ay ciidani iyo shacabkiisa iyo ciidankiisaba inay dib ay soo hunguriyeeyaan marka aad baan halkaana shacabka iyo maamulka baan ugu hanbaliyeynaya una bogaadinaya waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa qolada argagixisada iyo huwantooda ku soo duulay dalkayaga hooyo ee ku ara waxaan leeyahay waad ku khaldantay si aad moodayseen way noqon wayday halkan waxa jooga shacab iyo maamul iyo ciidan isku duuban una soo jeeda sidii ay u difaaci lahaayeen ciidankooda dhinac midaysan ay uga soo wada jeesan lahaayeen cid kasto isku dayda inay ciidda soo difaacaan asharka iyo kuwa kale laba ilaawana ayaa loo dhigaya marka waxaan leeyahay kuwani dadba waxa leeyahay ciyaal aan lala ciyaarin baa jira ciidanka iyo maamulka iyo shacabka dawlad deegaanka Soomaalidu kuwaas ay yihiin maanta 10 baa loo dhigay argagixisadii iyo kuwii kale huwantahay ee sida khaldan maxaan kor ugu soo xad gudubtay oo halkan cambaareyn aan uga soo wada aan uga soo jeedinayo anoo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan jecelahay iyaduna oo digniinna u diraya codsi aan u soo jeedinaya maamulka afarta ha isku dayeen inta ciidamadii liyuuga ee difaaca iyo ciidda dawlad deegaanka Soomaalida ay ku jeedeen cadawgii dibadda ka soo duulay inaad idinkuna galbeedka city inaad u weydaarataan oo dadkii maatida iyo dadkii shacabka ahaa aad ku soo weerartaan ood ceelashoodii aad qabsataan ood laysan wadooyinka aad u gashaan meeshii la idinka doonayo in aad gacan ku siisaan difaaca iyo markii maadaama ciidamadii liyuugu ay cadawgii dibadda ka soo weeraray ay u kaceen idinkuna in la rabo meeshii aad gacan ku siisaan maamul dowlad deegaanka siduu nabadda ay u sugdaan lahayd inaad u soo weydaarataan oo dadkii shacabka ahayd iyo xuduudii dowlad deegaanka aad ku soo xad gudubtaan waxa la aqbali karaya maaha marka taana waxaan leeyahay ka waantooba haddii aad ka waantoob weydaan geesiyaasha liyuugu markay casharada soo dhameeyaan idinkana cashara idin dhigi doonaan laakiin waxaan jeclaan lahaa inaadan ka faa'iideysanin fursadaas oo aad dadka shacabka ee galbeedka city ay aanad ku soo duulin qodobka ugu dambeeyaan jecelahay waxa weeyaan in shacabka dawlad deegaanka Soomaalida aan ugu baaqayo kana codsanayo in ay xoojiyaan midnimada wadajirka isku duubnaanta iyo dhinac uga soo wada jeesiga cid kasto isku dayda inay ciidooda ay ku soo duulaan in ay sidii ay u garab joogsan lahaayeen ciidankooda sidii ay u garab joogsan lahaayeen maamulkooda sidii ay mid ay ugu noqon lahaayeen maanta waa maalintii aan ugu baahida badnayd midnimada iyo wadajirka marka sidaa
awgeed waxaan shacabkayga ugu baaqayaa midnimo wadajir iyo nabadda la wada ilaaliyo oo nin waliba dhanka uu joogo uu ka taxadiro oo sidoo u difaaci laha wixii ku soo biira ama ku soo xad gudba ama wixii khalkhal gelinayo dhana ay dhinac uga soo jeesan lahaayeen iyagoo la wadaagaya hay'adaha u xilsaaran ee amniga in ay la wadaagaan oo feejignaan dheeraada wixii xaafadaha soo gala wixii magaalooyinka soo gala wixii xuduudaha ka soo tallaaba inay markaaba ay gudbiyaan marka sidii aad u muujiseen midnimadii iyo wadajirkii ciidanka iyo dowladdaba inaad halkiina aad ka sii xoojisaan magaalooyinkana aad si dheeraada ama si gaara aad u qaadataan taxadi dheeraada midnimo wadajir maanta waa maalintii aan u baahnayn inaan isku wada duubnaano dhan keliyaata inaan uga soo wada jeesano marka cid kastoo isku dayda ciidan inay ku soo xadgudbatana sidaas casharo loogu dhigayaa dowladda federaalkana waxaan leeyahay in aad shacabka dowlad deegaanka soomaalida geesinimada u muujiyey ciidankiisa iyo lugihiisuna idinkuna adankiina aad ka tiirisaan ood kala qabataan ood ku dhiirigelisaan ood maxaan kurada gacan aad ku siisaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa xuduudahana loo sii wada ilaalin lahaa ugu dambaystii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan bogaadinayaan u hambalyeynayaa shacabka dowlad deegaanka soomaalida sidii geesinimada lahayd wadajirka lahayd maxaan kurada ay u garabsiiyeen dhinac walbana ay kala qayb qaateen ciidamada iyo maamulka maamulkana waxaan leeyahay halkaa ka wada idinkoo maanta haysta cudud iyo dhiiranaan ka duwan tii shalay toole oo ah waxa keliya ee meel lagu maro ay tahay midnimada